jiano di kanun jannai sani dama goste ne wankara wali galle ti takatana gosom ti tinya ba iroti ya furada ba nasir madey bunge jarra manturati demandana. Aspirant for the Wajir North Member of Parliament seat Abdinasir Madey brought Korondile town to a standstill. The pomp, fan and dance, Madey was received to a huge reception, outlining the love from his people. Warwaji ano di kanun jannai sani dama goste ne wankara wali galle ti takatana gosom ti tinya ba iroti ya furada ba nasir madey bunge jarra manturati demandana nasir madey bunge jarra manturati demandana Nasiro bunge jarana, akil manke niskulindane. Nasiro bunge jarana, akil manke niskulindane. Warwaji ano di kanun jannai sani dama. Goste ne wankara, wali galle ti takatana. Gosom ti tinya ba, iroti ya furada ba. Nasir madey bunge jarra, manturati demandana. Nasir madey bunge jarra, manturati demandana. Company of Wakle elders and professionals, Abdinasir declared that contrary to the lies being peddled by his competitors, his family remains in the driving seat to the August 2022 elections. Anigo Abdinasir Hussein Madey, Musharraha u taagan loolanka Wajir North, kursiga baarlamaanka. Aniga loolanku waan ku jiraa nin maanta la reebay ama ka haray tartanka Wajir North mihi. Tolkien kadda shay waa mid ka hadda aan dhex jooga ninkii tolkaan ka dhashay tolkaan saan u wanaagsan ka dhashay oo maanta tolkaan inay ka dhaxbaxay hebel baan soo reebay hebel baan soo qaaday yiri tolkaan waa ka been sheegay tolkiisu tagina been baa su sheegay. A message that was also echoed by the elders. In alif kiisa as halaabay albaqradiisa ma toosto wili ma maqsheen maamadaas nin alif kiisa as halaabay albaqradiisa ma toosto waxaa lii sheegay ninkaas inuu ma aragtay nin aan afkiisa aan garanaynin meelahan uu ku warwareejinayo oo dadka asqalday oo aas leeyahay ninkaas waa hareen marka tan aan ka horay maadsannahayna waa taas mana harin maalinna ma harayno habeenna ma harayno mar walba ayaan maaragtay heegan u nahay inaan usoo dhicino kursiga Wajir North kursigaasna waxaan ku soo dhicinaynaa ayda daawuud oor naasir haddii soo kormarto in naasir la soo saaro haddana diyaaran waahay waxaan kala kulli waxaan u naqaanaa tiim fitina maxalladiin war reer Korondile maxalladiin walaalayaal waa is ognahay reer Korondilean wada nahay urmidi gwaaqle waa wada nahay wixii goobta ka jira nin walba waa ogsoon yahay laakiin war xumata shil haddii goobaha lala istaag dhibkayda leedahay aadanaha waxaa isku gafaa rag waxaa isu gafaa liiri wax meesha ka jiri oo laga bixiyo wax meesha ku jira la soo geli raggii maana weeyta inta baxay ayagoo madax isla baxay goobaha tagay wixii la isku ogaay ka boodi oo yiray Abdinasir waa heri waxaan idinkugu bashaareynaynaa goobtan Abdinasir inuusan hereynin asna hereynin astartamaayo waa ku celina haddana astartamaayo sanduuqiisana aas taagan yahay asi io daawuudna ay waanwaan u socoto labada tiim ayagoo mid agwiilko la keeni doono waxaas duurka ka soo sheegtay osra kaaga dambeeyan dhibkeed ay leedahay annaga goobta maanta waxaan ka caddaynaynaa tiim Abdinasir haddaan nahay inshaa allaahu ramadaan baa soo galay mid khayr qaba allaha nooga dhigo mid dadki midey allaha ka dhigo bacdal ramadaan hadduu ilaahay nafta lagu simo waxaan diyaar u nahay raaliga ugu weyn Wajir North gudihiisa inaan ka qaadno.
Korondile hadaan nahay ninka first oo bilaabe oo war ka sheegtay Nasir asahay Nasir Xuseen Madey ninka asaga ahaa sidii markii hore u qaadnay yaan hadana aan u wadna waqan waxa oo warbaar magaadhaa oo duurka laga sheegay Nasir waa heerliiri waxa sidii wax kama jiraan aniga waxaan ahay nin reer Korondile waxaan ahay nin waala magac waxa sidii waxba kama jiraan waba aan leedin sheegin baaqla waa fariistii dhowr maalin uu fadhi fadhigi waa la isku heshiin waay maalinta ugu dambeysay hoola la fariistii hoolkii la fariistii waxaa la isdhaahin nin walba wuxuu yiri bacda ramadaan aan soo imaana hal ilaa ilaahay keena laga yaabaa oo lagu heshiin oo hal qof lagu soo bixiyo ninkii wareegtay oo dhay Abdinasir iyo Daawud waa la reebay oo asaga banaanka soo dhigay baaqlan aswarka aynin kolay waxaan u maleeynaa warkaasayta kolay waxa waa waa ku riyooda aan u maleeynaa marka waxa saxba kama jiraan waaqla meel as ku tashti as qof ku soo bixi ma jirta meel as waaqla as fadhiisti oo sibre cabsinay ku soo bixi ma jirta war waaqlo ibre cabsinay dadki meeshas geey waanak dhuwo xuseen gaawl dadki baarlamaanka geey waanak bedelkay tolka finne ay gelin lahayeen maxaan jeclaalay inay tolku transulaan Nasir Madey waa socda Daawud waa socda biidillaahi kariim sadanka abriyo ramadaanka markaas dhamaada Nasir ka misna Daawud halba ni keen doona insha Allah Ibrahim Cabdi Saley waaqla uur midig Quraan oo majumadaha dhagaweyna lasi haq dhagaweynaas haq dhagaweyna lasi Quraa walaalkiisaasi wiilkii kori anayna waa ku korinaya ahaan jirti kurii shalay la sii oo wiilnimi walaalnimi loo sii aasira kuma siinaya haddana waa garab socdaa isugu ninki dilaan waa isugu waay walaalow haqaas cuntay waaqlaa ku soo dhisay haqa waa cuntay kullabaadaas u doodatee ilaahay waa kuu waay kanna walaalkaatiis ugu herileedoos daba soco uu herileedo kura u ridileed waa daba socotaa war ubranseera heraynin adim ubranseerasta ubranseera maa taa ilaahay ka cabsateed oo rasuul ka cabsateed laba goor iyo saddex goor hoolka aas tagtay oo faataad iyo maraastir faataad intay qaadi فاتاد انتي قاد والإلهي كعبسو والالكاو الشالي حق كسي حد ما سعونا نكجوك رالي انتي اسكب الله ودي سيري كورن ديلا كما بالله باني ورادي عديد كورن ديلا رالي كلبق دي ودرون كورن ديلا كعررتي ان ميشا كلو تسعو تكورات كسو هاي سوام معي بطي اليغي سو دوهد ليد وادد ولا لأكو سو دوهيانا لكن ميشا تقول لتو كورن ديلا رالي كعررتي انتي تسعو تا تنكالو اللياب كله oo diyaalkii inta ka baxay oo lacag loo ballan qaaday oo duurkaas la geeyay oo beenta loo sheegay oo ayagana been sheegay horta faataad aan mar ilaahay dambe ka dhaafay oo diyaalkii way isdaba istaageen waxas waaqla ku tashanin ayay dheheen Nasir waa reebnay Daawid waa reebnay wiilkiis waaqla la soo baxay waa Ibraahin ay dheheen ma jirtaa maya warkaas ma jira maya reer Korondile gacanta taaga warkaas ma jira maya Ben Michigan. Speaking to a jubilant crowd, Madey had a final message to his political detractors, saying that they had their own time to serve and that he will bring a change so deserved by the resident of Wajir North. Walaalka Ibrahim Abdisaney waa soo dhisnay. Ximintiisa waa qaatay, ximintada waa qaadatayna ceeb ma aha, aytina ma aha. Ninka la socodii oo asagana odiga ka ahay, Cashim waa gaawo. asagana waa soo dhisni waxaan filaynay ninkii tolka aan qabalahay aniga iyo Daawud iyo Ibraahim Abdisaney ninkii ina isu keen keenna noo warami lahay ki asu arka ina as tolka soo qaada ama tolka as u geyn lahay ki kala reebi lahay as ahaan lahay moogi ninkii ina maanta tolka aan ka beesheega asagoo la soo dhisay tolkaan ina iska beesheega aniga Ibraahim Abdisaney waaqla ayaa soo qaadi aniga odi ka ah odi kama noqon karo beena sheegi siyaasadda waxa uu maleeynaa nin walba boog baas dhowranaya hadii mucashimu aagaabo tilaambooyinka aas wada aas ku socdo
nin walaalo asagana loolanka ku jiraa wax ka halaynaya haduu asaga ogaan way waa u digeynaa fursadaan siineyna haduu asaga ogaan way waa u sheegayna aniga line aan ku jiraa UDM aan ku jiraa aniga line abkayda ayaan la iimaana anigu line abkayda xambaarsan luul nuur ay ku jirto as ku jiraa Dr. Abdullahi as ku jiraa Abbas KK as ku jiraa ayaa la iimaan doona marka aniga iyo walaalkay Daawud anagoo team Azimio ah anagoo team kaas ka soconno la soconno ayaan idin iman doonaa bidnillaahi kariim dhubow on soo dhisni tolka meeshii ugu tagaan ognahay hadii nina maanta MB ka dhigi kara asna ki geela soo dhacayo waa ka xajina dhaayo ka soo qaba Suleiman Abdikadir Kalsa Media Korondile Town Wajir